الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن أي مدح وينك حجين مدن أياش وزير هذا مرت شرفت مروين مدن أي ألوان بدر السلام يا رنتي مناسبة المانتا إنه يسقون مد يبوغن لودا فري إنه حبارسن ور وناكسن إيه سومالي لاند inaan goob joogo ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadal waayntii wasiirku yiri wasiiradii iga horeeyay yidhaahdeen waxa aan xoojinayaa qiimaha buuggaas uu leeyahay, waayo waxay Soomaalidu mahmahdaa haddii lagu sheegana waa la isheela, haddii lagu sheelana waa la isheega. In badan baa Soomaaliland la sheelayay. Macluumaadka buuggan xambaarsan yahay sidii horeba loogu sheegay. Waxaa loo baahan yahay in meel walba oo danta Soomaaliland wax kaga xidhan yihiin, ciddii Soomaaliland dan ay kaga jirto ama ku tala jirta inay ama xidhiir la soo yeelato, waa buug ay ka helayso macluumaad ku filan, kalsoonina ku beeraya inuu yahay dalkan dal jira. Wuxuu ka markhaati furayaa horumarka Soomaaliland gaadhay 30 sannadood iyo jiritaankeenii ka horeeyey, istiqlaalkeenna ka horeeyey, inaynaan ahayn dal yar oo dal kale oo weyn ka soo go'ay, inaynaan ahayn xubin ka tirsan xabad weyn ama dal weyn oo kale, ee inaynu nahay dal weyn oo isagu jira kana dal weyn dalal badan oo kale. Dalka ina sheegta ee dhul Soomaaliland leedahay sheegtana ka markhaati furaysa inay damacuun dhinacooda ka soo galay Soomaaliland uu yahay dal jira. Marka waa duco, waa ammaan, waa farxad, waa waxaynu ku faani karo, waa waxaynu Soomaaliland mas-uuliyadda naga wada saaran tahay inaynu fidinno oo dadka la qaybsanno, adduunka la qaybsanno. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xukuumadda Soomaaliland ee samaysay ee waqti u hurtay way ammaanan tahay. Waajib weyn oo lagu lahaabay ka soo baxeen, waana wax sida wasiirku u sheegay u baahan in mar walba la joogteeyo, la dhammaystiro, isbedelada la geliyo. Marka waa duco iyo ammaan iyo mahadnaq waxa aan soo jeedinayaa, iyo Soomaaliland quruxda ay leedahay iyo horumarka ay gaadhay inuu adduunka la qaybsano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.